magacaygu waxaa la yiraahdaa Yuusuf Maxamed Kheer, waxaan ka mid ahay guddiga federaalka. Heer macnaha federaal baan ka mid ahay oo loo soo gaabsho fiid. Arrintaas warqadaas guddigu uu soo saaray anigu goobjoog ma ahayn, waa ka maqnaa. Laakiin dad badan oo anagu waxaanu ahayn waa dadka waa la qaybshay, ninba qiib buu aaday. Anigu waxaan mas-uul ka ahaa oo aan madax ka ahaa tiimka fiidka oo amba guddiga federaalka koonfur galbeed qaabilsanaabaan aan ka madax ahaa, team leader ka ahaa. Arrintan horta awalan laba kursiya la sheegay, midka Jawaari kursiga maaragtay uu hadda ku fadhiyey si qaladaaba dadka ka fahamsan yihiin. Arrintaas waxa weeyaan arrinta Jawaari, annagu waxaan meesha ku joognay afar qof oo federaalka ah iyo afar qof oo guddiga khilaafaadka ah iyo 11 oo siidka ah. 19-kaas xubnood oo guddi heer doorasho ayaan meesha ku joognay. Inta iyadaba qof ka wareysa arrintaas oo uu la soo xiriiray Jawaari ma jiro. Horta taas aadaan ugu xunnahay uu noo sheegtay iyo muuqaalkiisa iyo marna maanan arag. Laakiin markaan usii dhabagalnay aan wareysanay, waxay ahayd arrin hordhac oo maaragtay sidii loo sheegay aan ahayn ayay ahayd. Arrintaas Jawaari waxa uu yiri maaragtay markaan wareysanay iyo tolkiisii aan dhex galnay, wuxuu rabay odayga in maaragtay isaga la siiyo kursigaas loo kala yeelo, isaga keligiis kugusoo koobu rabay. Sidaan maqalnay arrintii iyada ahay baa laga diiday qabiilka dhexdiisa, xisaab baa la gelshay. Waxaa la yidhi idinku ma lihidiin tookadan jilib, waxaa barigi waa yidhi. Marka arday maaragtay qoladii lahayd isla lahayd ba waxay dhaheen wax badan baad ku fadhideen yaajadaan inaga waa marka ma aqaan inay is arkeen maamulka koonfur galbeed. Laakiin miiska doorashada marna ma imaan odagaas absolutely. Anaa caddaynaya in is miiska doorashada imaan oo uun banaanku yidhi haddii aan keligay la isiinaynin oo idi ay la tartamayso waa bas buu yidhi waa ka soo tegay. Taas horta waa midaasoo waxaan u arinaa in dad un lagu qancinayo, laakiin aan ahayn waxa xaqiiqda waafaqsan oo waaqic ah ma aha. Waa arrin qalab ah oo bataata ba laga been sheega. Warqadda maanta soo baxdayna kal guddi ahaan intii khiirtaas ahayna oon xagga aadnay kama warayno, waxna noo sheegayna ma aha, dhiibna kamaanan ahayn. Waa la iska yiray una warka maayno. Kursiga labaad kale waxaa la arkay dokumenti yaro isdhaafsan iyo qofta meesha maaragtay tartanka ka qayb gashay oo muuqaalkeedu iska yaraa. Dadna bani aadan waa yaraan karaa, si kastana waa ahaan karaa, isaga cillad waa yeelan karaa. Waa wax guddiyada iyo ka hoos baxay way noqon kartaa, waana la sahi karaa. Laakiin iyadu nafteedu waxaan isku ogeyn si degan oo tartiibsan oo aan wejigaan doorashada horaan ahayn in loo xalliyo aan isku ogeyn. Waa arrin lagu fududaaday oo maaragtay annaga guddiga ahaa meel ka dhacna noogu sameeyey weeyaan. Taasaan u aragnaa warqadna lagala tashtay oo taladeedan wax ka ognahay ma aha. Waa gartay madana gurow, marka waxaad ka mid ahayd ee hubin ka tirsan guddiga ee doorashooyinka ee FID ee u qaabilsanaa arrimaha koonfur galbeed. Kuraasta doorashada 11-kii ay dhacayeen waad ku sugnayd magaalada Baydhabo. Marka hadda rajadiinu maxay tahay? Ma labadii kursi oo guddiga aad ka mid ahaydeen oo ku dhawaaqay in dib loo celiyo, maxay tahay marka hadda rajada idinka aad leedihiin? Arrintaas kulli anagu arrin Jawaari waa sidaan u faahfaahiyey, sideedaba hadii dib loogu noqdo la baaro kuraasta waxaa iskale sideed qabaayil baa iskale. Qabiilkii lahaabaa go-aan ka gaaray dicid wax ka bedeli karta. Kulli waa lagu celinaya hadii lidaado waxaa liidi nin hurda hadii lasoo kaliyo waa isagii un qabiilkii unbaa loo tegayaa. Qabiilkiina waa qanacsi yahay wax hadal oo aan ka maqalnay oo amba dacwada amba baalkii ah reer eelay oo dhinaca kursiga Jawaari hadda ku dacwoonaya la sheegayaa in dacwo waddo oo hal qof baalaha ka dhigee maanan arag. Waana isaga ahayn isagaa mar hadlay kadibna isagiina maanan arag. Dad baa daba joogo oo ku qancinaya dad maaragtay kale oo maaragtay arrintan siday rabeen u dhici weyday ayaa lagu qancinaya mooyaane. Inta kursiga dadkii lahaa dacwo ma qabaan kursiga reer eelay oo Jawaari ku fadhiyay dadkii lahaabaa saa u galay, cid kale lagu ceedaynaya ma laha.
marka ma jirtaa kulamo aad la yeelateen beesha kursigaas iska leh oo indheer garadkoodii dhalinyaradoodii ala shirteen oo ku aadan in kursigaasi Jawaare isku soo sharxo si uu u qayb galo doorashada ma jirtaa waanu aragnay tolka waanu aragnay dadkii aan aragnay waxay noo sheegeen in kursiga laba jilib uu ka dhahayay hal jilib waqti badan uu Jawaare ku metelayay halkii kala biyaajidiisa la gaaray bannaanka ay ku wada hadleen la yidhi annaga iskala biyaajadan tolkii kalena uu la ogolaaday bay noo sheegeen dadkii loo ogolaaday baa kursigana qaatay kursigana qabiil baa iskale dowlad gooni umalaha mucaarad malaha mid kale malaha qabiilka iskale qabiilka meesha ay deegaanku hooleya meesha ay la rabeen way dhigeen mida kale marka dacwo qabto dacwadeed ayadaa wadanaysa laakiin anagu guddi ahaan eeb kuma lihin habkii la rabay buu maray ninkaana miis doorashaba maba imaan ba annaga caddaynaynaysa guddi ahaan weligii kuma too taagin maalinta doorashada waa looga ma imaan waxa laga ahaan karaa markuu doorasho yimaado marka guddiga waa gartay bannaanka hal lagu siiyo marka guddiga aad ka mid waa gartay marka guddiga aad ka mid tihiin oo koonfur galbeed u xirsaarnaadeen oo warqadani ka soo baxday ugu dambeyn maxaad u diri lahayd oo ku aadan oo kuraastan ay shaaciyeen in dib loogu laabto guddiga waxaan leeyahay si isku duubnaanta guddiga aan u kala dhantaalamin wixii caqabada ay yimaado inuu si wada tashi ah oo dhinac walba leh maamulada leh guddiga dhexdiisa leh waxay isla meel dhigaan wax laisla ogaado fudeen dambe aan wax lagu sameyn waa markii labaad oo ay wargad ka soo saarayaan warkooda isgurinaya waxbaan isku ogeyn hadda wargadan maanta way soo saareen saaka guddoomiyaha ero waa ila soo hadlay inaan beri iska aragno guddigoo dhan beri ay shiraan baan isku ogeyn ma aqaan maleysharkan meel ugu yimid beridii oo la gaarin bay wargad soo saareen waxaan leeyahay waa wargad lagu fududaaday oo si maaragtay degdega leh kiyikaca loo sameeyey weye taas oo kale waxay keenaysaa kala jabin iska daba hadlid dhibaatay keenaysaa war aan ku tashanayna maa waxaan leeyahay taas oo kale dibyaan u dhicin waa maadsan tahay mudane.